وناكس كسر وذا برامج كنا نحقق دولدا وعكسه قدبنا وربحنا الدبل مسجد الدجال كستا هو تري وعكسه قدب دورنا إيران يسر اسمع وقنا وقت تجربة كن تال ستة شركة نيرية أتكن واقع ودبس روي كرا إذا كن بدأ أمريكا كرانس اللي جدي قبل كا يا إسرائيل يقول درد فرنسيس وقنا عدي كارت أفريقيا تدبات كدب كل قد دوريو falqin iyo nidiiso gudbi doona oo ku saabsan yada hoggaamiyaha qaraddu ay sheegeen inuu u leeyimi qorshihii xilliga gumeysiga oo la ablaabliyay iyo macluumaad kale oo muhiim ah Iran ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay oo ay tijaabisay gantaal hypersonica kaas oo loo adeegsado dhinaca badda sida ugu waranta wakaaladda wararka ee Iran ee Faris taliyaha guud ee ciidamada Iran Major General Mohammad Baghari ee gudduud uga jeedinayay munaasabad lagu qabtay caasimadda Tehran wuxuu ka sheegay in dalkiisu uu soo saaray gantaal balaastiga oo burburiya gaadiidka badda isagoo raaciyay in tijaabada gantaalkani si guul leh uu ku dhamaaday isla markaasna ay bilaabeen wax soo saar ballaadhan taliyaha guud ee ciidamada Iran Baghari ayaa sheegay Iran waxay ka mid noqotay saddex waddan oo haysta gantaalada noocan oo kale ah oo gudahooda ku farsamaysta taliyaha guud ee ciidamada Iran wuxuu sheegay in xawaaraha gantaalkani ee laga hadlayo uu yahay sideed jeer oo laba jibaaran mid ka dheeraya dhawaaqa codka oo gaaro 1500 kilometar saacadiiba wuxuu raaciyay taliyaha guud ee ciidamada Iran in gantaalkani uu abuuri doono goob ammaana 1000 kilometar oo badda ku wareegsan Iran una ka hortagi doono cadow kasta oo soo galaya taliyaha guud ee ciidamada cirka ee lalada kacaanka ee Iran sirriye guud Amir Cali Haaji sida iyo sidoo kale biyan uu soo saaray 10 bisha November 2022 wuxuu sheegay in dalkiisa uu sameeyay gantaal balaastik ee Barcelona ah oo dhinaca cirka ah gantaalkaasi oo shan jeer ka dheereeya dhawaaqa codka gantaalkani ayaa la macnaa inuu gaari karo qiyaasta masaafada u dhaxaysa caasimadda Iran ee Tehran iyo sidoo kale caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv dhinaca kale khubaro iyo aqoonyahanno afrikaana ayaa sheegay in istaraatiijiyadda cusub ee afrika ee ku dhawaaqay madaxweynaha faransiiska Emmanuel Macron aysan suurtagal ahayn in la hirgeliyo qaaradda afrika xiriirka u dhexeeya wadamada afrika iyo faransiiska ayaa mar kale bilowday in laga doodo kadib markii madaxweynaha faransiiska Macron uu keenay istaraatiijiyad cusub afrika ajendaha ka hor socdaalkiisa afrika oo ay ku jireen afar wadani oo afrika oo ay ka mid ahaayeen gabon angola iyo jamhuuriyadda dimuqraadiga congo gabon lugti ugu horeysay ee socdaalkiisa afrika macron wuxuu ku dhawaaqay qorshaha cusub ee faransiiska ee afrika oo loo isticmaali jiray in lagu muujiyo xidhiirka faransiiska uu la sameeyey afrika kadib xilligii gumeysiga isagoo sheegay inay doonayaan in bog cusubi ay u furaan dalalka afrika oo leh istaraatiijiyad cusub macron wuxuu sheegay in faransiisku uu dhibi doono tirada saldhigyadiisa military ee qaaradda wuxuuna raaciyay inay bilaabeen inay ka shaqeeyaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen hanti dhaqameedka ee qaar ka mid ah qaaradda afrika laga dhacay macron wuxuu ku tilmaamay waddankiisa mid dhexdhexaadka dhibaatooyinka ee afrika oo aan door ka qaadanaynin faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka qaaradda hadda kadib wakaaladda wararka turkiga ee anadolu ayaa khubaro iyo aqoonyahanno afrikaana waxay weydiisay xeeladaha cusub ee afrika ee faransiiska iyo waxa ay ka dhigan tahay madaxa xarunta xidhiidhka caalamiga iyo daraasaadka istaraatiijiyadeed ee jaamacadda cameroon professor pude joseph ayaa xusay in erayga cusub ee qorshaha faransiiska ee afrika markii ugu horreysay la curiyey kadib dagaalkii labaad ee dunida oo ay curiyeen aqoonyahanno faransiisa iyagoo tiracaya nuqulka la cusboonaysiiyey ee nidaamkii gumeysiga ee faransiisku uu ku libiyey saameynta afrika isagoo hoosta ka xariiqay in siyaasadda cusub ee faransiiska ee afrika ay tahay nidaam siyaasadeed oo shisheeya oo hoos yimaada mas-uuliyiinta madaxtooyada ee faransiiska maaha wasaaradda arrimaha dibadda ee faransiiska oo ay ku jiraan siyaasado qarsoodi ah faransiiska oo leh siyaasadiisa ee afrika waxay faragelisaa arrimaha gudaha ee wadamada afrika ciidan ahaan dhaqaale ahaan ama si kaleba waxay u ogolaatay in la sameeyo xidhiir dhaqaale oo qarsoodi ah oo u dhexeeya wadamada taliska iyo siyaasiyiinta faransiiska
ايه اقويانكا ايه كامرون اساقا حسي ان هبلاقا فرانسيسك ايه قارد او كوفيداي لمان علاقا ديادا وعوشيغا ان فرانسيسك او ربو انو قرو سيدا هراي او قرطي استراتيجيات ديادا ايه افريكا سورتا قلماها ان هير قليو استراتيجيات دا عصب ايه افريكا قارد خبيركا لأحديركا عالميكا وفريقيسيو هي كامرون الكسندر كنفاك وعوشيغا ان سياسة دا افريكا ايه فرانسيسكا ايه او قلانيسو كفايديسيغا ايه قارد حباب عصبي وفكر لو استعمالو ان لغو شرحو حديركا بنانتالي يقرصوديكا ايه كدحيا وقماشا فرانسيسكا ايه افريكا وصو تحناتان يكون سيقالبق ايه لحدنكي الى هرانتي لبديكن فايديو تركيك ايه كدفتاي تركي فرانسيسكا مدحا جامعة علوم تبلشدا ايه انكرا دكتور مرسل بيكرم ايه شاقاي ان قولاشينا ايه روشك ايه تركيك ايه كيقالين افريكا اي ديري قليسي دولدا افريكا انه هر مريان اسكاشو عصبي باقرم ايه كنو حنصدي انه قماش رايدكا ايه افريكا اللوي ديي ودنكا اياد مالينيسان انو يهي لمانا اوغو فايدة بدن افريكا الان باريس لسميي ساندك لبدا يكون ايه كوبي لباتنكي ايه لبدا يكون ايه لبي لباتنكي باقرم ايه عرب قواتكي ان دلا ايه كمدهين شينها شربك كندا ايه تركيكا اي سفك هر اوغو جيران جوابهاني واي شاقان انيهين قدمدا اوغو هبون ان حرير ايه لسميان قارد افريكا بايك الفرانسيسكو حكاد بايا حتى جلياش عصب ايه قارد افريكا سيدا جبان هندية اماراتك عربت ايه قدر فرانسيسكا ايه تاسي كور غبتا وحي راديسي اسبدل حق هذا الكاء لغاسو بلابو مدحولي هراء ايه فرانسيسكا فرانسي هولندي ايه سيدو كلا امانوال مكرون سيعاد ايه لوغو قري سياسة عصب ايه فرانسيسكا ايه افريكا فرانسيسكو حي بدشا حالادا سيدا اوداها كلا ايه قميسيكا خبير حريركا عالميكا سينيغال داود كندا ايه سودو كلاشيكا ان استراتيجيات افريكا ايه ماكرون ايه هادالادا كوسابسان دماتكا حيليكي خورشاها ايه قميسيكا ايه افريكا ايه فرانسيسكا ايه سكتر جمعين مدرونا ورهيو عصب ايه مدحونا فرانسيسكا ماكرون وحيكو حسوسينا ايه وقتية تاريخ او لصومري قاراد افريكا سيدا دماتكا كيغانعسيكا ادونسيكا ايه قدقيسيكا ليتمناد amada dhaqaaqyada madaxbanaanida ee qaarada lixdameedkii kuwaasi oo Faransiisku u balan qaaday sinan iyo wada tashi loo dhan yahay dadka afrikaanka aqoonyanka fadhigiisu yahay Senegal kenda ay ku noqonsaday in reer galbeedku ay ka guureen nidaamka ugaadhsiga way u guureen adonsi kana guureen gumeysi way u guureen gumeysi cusubi wuxuu raayay in reer galbeedka oo ka quusan nidaamka dhigmirashada ay sii wadaan ka faa'iideysiga afrika qorshaha faransiiska kanda ayaa xusay in faransiiska looga dhawaaqay qaaradda afrika waddan aan loo baahnayn sida jamhuuriyadda afrikada dhexe mali burkina faso oo isku dayayaan in mar kale qorshayaal ay la yimaadaan faransiiska faransiiska ayaa bedelay istaraatiijiyadiisii hore sida quwadaha kale ee gumeysiga waxay isku dayayaan in hirgeliyaan siyaasada awoodo jilicsan oo xeeladaysan aqoonyahanka Senegal ayaa raaciyay Macron kaliya wuxuu rabaa inuu dib soo ceshado caanimadiisii Faransiiska ka luntay qaarada weligiis kuma fikirin inuu joojiyo nidaamka dhigmirashada xogeena qaybta hanaag intaa dhegeystayaasha sharafta mudan helaa subscribe iyo like gareynta xogta hadii ay kusoo gaadho